saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada la wareejinayay cod la sheegay inuu leeyahay Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah siyaasiyiinta urur siyaasadeedka barwaaqay uu hoggaamiyo Dr. Maxamed Cabdi Gaboose. Codkaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha kala qaybin reerood iyo weliba arrimo kaloo la xidhiidha cunfi iyo qabiili, waxaana codkaasi lagu eedeeyey siyaasi Siciid Cilmi Rooble inuu yahay. Haddaba Siciid Cilmi Rooble caawa aan berbero kula kulmay ayaa waxaan wax kaga weydiiyey codkaasi lagu eedeeyey inuu leeyahay ee lagaga hadlayay arrimaha si la xidhiidha qabiiliga iyo weliba cunfiga. Waxaanu Siciid arrintaasi kaga jawaabay inaanay waxba ka jirin, isla markaana ay arrintani ka dhalatay guul uu sheegay in urur siyaasadeedkiisa barwaaqa uu ka gaadhay magaalada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi Siciid: waayo siyaasi Siciid Cilmi Rooble, ilaa shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada wareegayay cod lasoo duubay oo la leeyahay waa Siciid Cilmi Rooble oo waxyaabo cunfi iyo qabyaalada lagaga hadlayay. Bal arrinta noocaasa Siciid, maxaad kaga jawaabaysaa? Horta bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta runtii waxa weeyaan Burco waan joogay, dee galabtan ka yimi caawa, waa anigano magaaladii Berberaan joogaa, deegaankaygii baan joogaa rasmiga ahaa. Waxaan idiin sheegayaa horta guushii dhacday ee uu dee xisbi ururka barwaaqo guuleystay iyo sid fiicnayn lala soo dhaweeyey iyo ilaahayna la qabtay inaanu dee Burco aada iyo aada dee aanu maxay haytay dee salacaleh aanu dee ka helo dadweynena ogol, ayaa horta cadaawaddaa ii keentay. Meelaan nin weyn baan ahay, nin siyaasi u weyn baan ahay, qabyaaladu waa tan la dagaalamaynaa. Urka barwaaqo waxaan u raacnay waxa weeye wax kale maaha, wayna aan ku burburino qabyaaladda. Unta geena qabyaalad baa jahaysay, qabyaalad baa wareersay inaanu ka saaro qabyaaladda weeye. Marka taasa horta dacaydda keentay, guushii baa keentay. Waxaanaan qabaa anigu dee qoladaa wadani weeye, wax kalena maaha. Dee waxay isyiraahdeen dee Siciid subcanta ka dila, subcantuna sidaa kaga dhiman mayso. Waxaan ahay dewaloogiyo, waxaan ahay weligii qabyaalad t v kabaan hadal, sheeko gaarana xitaa lagagama qaban, kliibna kumaan qaban. Marka waa been abuur ay isleeyihiin dee Siciid wax ku yaala. Taasuna waxay idin tusaysaa guushii barwaaqo, ururka barwaaqo. Waanu sii soconaynaa ilaa ceergaabo, ilaa laasaanood waa tegaynaa, saasaan ku guuleysanaynaa. Dee sidaa weeyaan warku aan idin cadaynayaa, welibana waan dhaaranayaa anigu dee si aan dadka shakiga u saaro waxa wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan aniga ahayn codkaasu. Taasuna waa xaqiijin aan idin xaqiijinayo eebbe, inaan ku dhaartay inaan hadalkaan ugu lahayn. Dee markaa anu waxaan la reer wadanow, war meydaanku waa kaase, iska day anigu waxba deahay marmarinaa ceebe. Dee hadal meydaan iyo xumeydaan tafadalu adeer, haddaa helaysaan iyo haddii kale waanagu deyd kama xumin. Sidaasaanu ururka barwaaqona hadafka ugu weynaanu ka leenahay waxa weeye inaanu qabyaaladda ku baabiino. Annagii madaxda ka ahayn ee qabyaaladda baabiinayna, inaanu qabyaalad ku hadalo oo aanu ummaddii cudurkaanu ka saaraynay dee aanu maxay haytay dee ku hadalo, dee maaha. Marka sidaa weeyaan Maxamedow, horta waxaan u sheegayaa nimayo, horta dee maanta miiriyu meel halkhatira buu marayaa. Codkayga waa la samayn karaa, xitaa kanu kaygii umaba eke mid u eg laftiisa la samayn karaa. Codkaygan baa imika la qaadi karaa, sawirkaygaa la dhigi karaa, waa la abuuri karaa. Horta waxaan leeyahay qolada miidiyaha haba yaraatee dhalinyaro wanaagsan baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin. Dadka cunfiga ka daaya wixii noocaasna inaga ilaaliya, horeyn u soconaynaa wadanka mustaqbal weyn la doonaynaa. Mustaqbalkiinii baanu dhisaynaa dhalinyaradiina lafteeda, qabyaaladda ka baxa, reer hebel ka baxa, la habar walshada tibarkiinu dagaalamayna qabiil, dee guud baynu ahayn, islam baynu ahayn. Xitaa markaa lafteeda reer Sheekh Saale lama oran jirin. Maantana waxaa leeyahay dee kaba sii daroon qaran baynu noqonay Somalilanda. Waxaa inaynu ka baxnaa weeye. Odayaal baa hadlayo dee wadani waa arkaysano, dee mar kaliya afkooda xitaa odayaashoodu ma yidhaahdaan haddaan wadana haddaanu dee magaca reerba sheegtaan. Anigu waxaan leeyahay kuwa laftooda ilmaadeen iska ilaaliya, xitaa haddaa hadlaysaan oo hilinaysaan wadani magaca reerka ka daayo waxaad tidhahdaan anagoo xisbiga odayaasha xisbiga wadani ah dhahabaan anagoo oran lahaa salacaleh. Marka waxaan leeyahay
waril ma deerayalo war waxaan waxina dhaqay ma aha anigu nin weyn baanahay aan rag markuu kala adkaadana la ismaac sharafeeyo wala suqra liminta waxa aan ku guuleysanay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baan mahadale cid allaali cid aanu mahadda ka siinayna ma jirto waxaan kulaan ugu mahadnaqayna bulshadii reer burco ee cid walba lahayd galbeed iyo bari iyo waqooyiba lahayd sida qiimaha iyo sharafta leh noo soo dhaweysay aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya waxaanan ku rajaweynay burco inaanu midaynay oon cudurkii ka saaray waanaanu ka sii wadaynaa inaanu halkaa ka sii wadno burco midayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed cabdilaahi soo fadhiiste star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.